وفتي وهجامين أيو برصاب كجبر كمرودجاء أو هلين أيو ماير كدقمة السلحلي أي سكر ملاي سلقي هراء دقمة السلحلي أو ضيع بدني كم وقضو برصاب كمرك الدم بوح وسكر ملاي سلق عصب أو لورد سايو دقمة السي وايسك عشدين قلها الدجان كدقمة السلح يدد وينها الدقمة السي وايسك وحوق بسوق لقول السيدونو سلق عصي عصب وفتي كمرك وقاب تاسي قال وح قاب تاسي لقتشي دي هذا الله لحلي رسلقة يفيدون كولي يهدد كدجان كاسي وعن هالكاسي وغورين كهل قار كمدا حلي بان دقلها الدجان كدقمة السلحلي ترى يا شعيدا مدة دقمة السي يصيدوا كلام مسؤولين كترسن الدقمة السي وعن مسؤولين تاسي هذا لدو دي كمدها aynu joognay maanta waa xabsigii cusba kadib markii xabsigii hore uu nagu yaraaday xiriirina noqday degmadu ay si balaadhatay waxaanu hindisnay inaanu dhisno xabsi oo deegaanka u dhisto taasoo ay ka qayb tahay golaha deegaanka ee xabsiga hore oo xabsi gaboobay maskaxiyan markaa gudoomay wuxuu ugu hoggaamiyay xabsi oo sabab ka dhisay oo halkaa laga soo guuray kolka somada waxa jira meesha ragu ka horbeena mar weeyo dugta kolka kaana waxa ku tiri jiray waan inuu iska baxsano ee sidan aad aragtaan halkan waxa ka socda in dhismahay xabsiga oo si iska wax u qabsa degmada ku dhiseyso ee waxa in ka hormoodayn oo dhaqaalaha ugu badan imi ka lagu bilaabay bixiyay horana inta taagan u dhisay in may dowladda oo sidii degmada salaaxlay ee imi ka wala bilaabay iska wax u qabsa lagu dhisaya in gudida horumarinta ee degmada Salaaxlay way ka qayb qaadanaysaa horo waxay ku soo qayb qaadatay deerka boardinka Salaaxlay oo iska wax u qabso lagu soo dhisay ayaa gudida horumarinta maxaa ku dhahay waxyaabaha ugu waaweyn ka qabatay imkana xabsigan waxa lagu dhisayay iska wax u qabso xabsiga isbe degmada Salaaxlay isbaansiga ku qoray waa laga soo sheegay ee degmada qayb ugu badan waxa bixisay dowladda hoose ee degmada Salaaxlay waxaan ka qayb qaatay degmada deegaanka Salaaxlay marka la waxa lagu mahadnaqaya meel fiican ku marayay oo lagu jirto xilli adag iyo xaalad jilaal ah haddana ka dib ku soo dhaafay dhismaha waxa xabsiga soo galay degmada Salaaxlay kadib markii xabsiga hore uu noqday xabsi oo qorsan ama gaboobay mujtamaciyi wadanka deegaanka sunnada balaadhu marka ka degmahan ama ka dowlad hoos ahaan waxaan kan fadhiyadii u dambeeyey waxaan sababa ka soo saaray inaan xabsi cusub bilow taasoo qaybo ka mid imkaanisay inuu nusado dib kana deerkii iyo hadana qayb labaad marka cid kasta oo dhawaaqeygaasi gaadha ama baaqeygaasi dowladda Soomaaliland iyo cid kastoo deegaanka soo jeedaba waxaan leenahay kasoo qayb qaata gabagabadii waxa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Salaaxlay fariin uu diray shacab weynaha ku dhaqan degmadaasi uguna baaqaynay si weyn uga qayb qaataan dhismaha saldhigaas cusub ee laga hirgelin doono degmada Salaaxlay gabagabadiina waxa uu hadalka ku soo dhaweeyay wasaabka gobolka Maroodije waxaana mas'uuliyiintaasi hadaladoodii kamid ahaa magala gudoomiye waxa soo aragtay marka xabsiga hore ee maxabiista ku jireen runtii indhaha ku soo aragtay oo ma aha goob ay maxaan qoraday ku siin walaan karaan maxabiista ku siin walaan karaan taddi baan ku tahay inta ku jirtay imka sida daraadeed waxaanu go'aaminay golaha ahaan anagoo la tashanayna waxaan kula dadweynaha reer Salaaxlay iyo golaha horumarinta degmada Salaaxlay waxaanu go'aansanay sanadkan 2019 inaannu waxaan kula dadayay dhisno qayb waxaan kula qaybtu ugu muhiimsan ee xabsiga uu yeelan lahaa oo ka kooban deer aad u dheer oo 6 mitir iyo bar ah laba tower hal hall oo aad u dheer oo 7 mitir 6 mitir iyo 8 mitir ah hal istood oo ay dhigtaan waxaan ku dhahay in raashinka iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin diimaha way ku kacayso inta ay ma aan sheegnay waa lacag dhan $39,946 lacagtaas 10 kun oo kamid waxa bixinaysa dawladda hoose ee degmada Salaaxlay waana 10 kun ee imika shaqadan hadda lagu hayaa lagu bilaabay insha Allah bin Ilaahi Kariim waxaan rajaynaynaa golaha horumarinta ayaa mashruucan fulinaya anagu dawladda hoose ahaan waxaan imika helay dhaqaalaha iyadoo aan ku taageernay oo aan sii dhiibnay shaqada socotay mid golaha horumarinta gacanta ku haya waxaan markaati ka haydo hore uga soo baxeen ismiha deerka iska wax u qabsadaan ku wadnay boardinka degmada Salaaxlay oo guuleystay oo dhamaaday waa imika lagu shaqeynayo kana waxaan rajaynayaa insha Allah bin Ilaahi Kariim dhamaan doono lagu shaqeyn doono waxaan fahmi dareenaa dadka qurba joogta ee beesha oo horumar maxaa kula kala duwan oo dhinacyo badan nagala shaqeyn jiray gudaha iyo dibadda insha Allah bin Ilaahi Kariim nagala soo qayb galaan oo lacagta inta dhiman
الصبح إن شاء الله بالله كريم. وأنا كفر حسن هاي مانتا هنا عندك رأس وقائم قراء اسمها السعداء حبس قد يقبل سلاح لي هي حبس جي هري أو عن سوكر مري رنتي وأنا كل دي رجلي هنا وأنا سكين قرب تاعي هنا وأنا إذا كم هذا علي هنا قلها ديجان كو قامين يو ماير قد تجمد سلاح لي يوجد ذا هرمارين تجمد رنتي دي رشدة كل دي رتين يدا وقتي هذا اللي قلت له اسمها حبس كان ورنتي سيدا عن سوكر دارجني aanu daayo ku aragnay xabsigii hore oo gaboobay oo ah xabsi waqti hore la dhisay oo runtii aan ahayn meel dad lagu sii hayo runtii arintaas aad dareenkiina runtii aad ku garateen in xabsi cusub la dhiso waan idinka mahadcelinayaa waana ku dhiirigelinaynaa runtii horumar far badan baa degmada ka muuqda waan uga mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadata horumarinta degmada haday tahay golaha deegaanka haday tahay ganacsatada ii haday tahay ururada kale ee runtii gudidan horumarinta degmada ururka gaaroodi ururka saxan barwaaqo oo runtii waxaan oran karaa community-ga degmada salaxli wuxuu ka mid yahay community-yada xagga horumarinta taakulaynteeda runtii gobolka maroodiga ugu horeeya waan arkay mahadnaqayaa xamse jaamac xuseen xamse woowo star tv hargeysa